howlgalka dhanaa walxaha ammaanka dowliya oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka soomaaliya ay ka sameeyeen degmada cabdicasiis gaar ahaan xeebta liido waxaa u suura gashay in ay albaabada isugu dhuftaan gooba lagu isticmaalayo waxyaabaha ammaanka dowliya oo ay ka buuxeen dhallinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaali madaale oo howlgalkan hogaaminaya ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed diiriye yabo maamulka degmada cabdicasiis iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa dhowaan lagu wareejiyey amniga caasimadda muqdisho duqa muqdisho waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in albaabada laysugu dhufto goobaha lagu iibiyo laguna isticmaalo walxaha ammaanka dooriya oo dhibaato ku ah amniga iyo degenaanshiyaha caasimada magaalada muqdisho islamar ahaantaana awaamir culus ka bixiyey goobahaasi laga bilaaba caawa goobahaasi ayiga ah iyo kuwa la midka ah oo aanan weli gaarin waa xiran yihiin mana la furi karo sidoo kale magaalada muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummaddii dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xiran yihiin ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii ilaah yidhaahdo taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno gaar ahaan xeebtan liido degmada cabdicasiis fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto damiirkana nama siinaayo qaarkood waxay isku dayeen inay ayleen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaana isku dayeen waxaan ilaalinay xabad waxaan ilaalinay qoray waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido intaasba waa ka taxadirnay waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay qaar badanna xabsiga ayaan geynay waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa sidaas ayaan ku amarnay waxaan arinay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kulaa dhex jiraan qaar waxaan arinay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan intiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudnaadaan ku wareejinay wixii bustoolada ahaydna ciddii mudnaadaan ku wareejinay qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay waan diiwaan gelinay arrintaasna caawa ilaahay waa noo fududeeyey laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay mana furi karaan ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hay-adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay haddana waa qabaan haddii ilaah yidhaahdo calaa kulli xaal meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska ciyaalweerada sidii khawaarijtan ula dagaalamayna horaan u sheegnay tiyaana ka dhaweeyohayna caawa dhinaca kale gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed diiriye yabo ayaa sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid sii socon doona ilaa ma laga ciriib tirayo goobaha lagu iibiyo maandooriyaha iyo sidoo kale goobaha lagu isticmaalo ciddii lagu arkaana siduu hadalka u dhigay sharciga la marsiin doono howlgalkaas oo aan ku nimid degmada cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlaayey loo digay qoraal iyo af intaba lagula hadlay degmadu ay intaasoo ribood ka keentay bulshada soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen lala hadloo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keena intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaasi ay socotay waxaan ogaanay dadkaasi inaysan diyaar u ahayn inay amarka dowladda gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka banaadir iyo hay-adaha amniga gobolka inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan sidaa darteed howlgal caawa uu duqu hoggaaminayaan meeshaan ku nimid wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba cabduqaadir maxamed CBA TV Muqdisho.